السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أد بنادين سلام يا أخيار تقيمها بدن ملك السعودية على سعطان. ما أنت وحين نمي حافظة مسلها أي نمي ومسلها سرى إن أجار كا إن مركز دافو هوتيل كا أمباسدور هوتيل بين نمي إن غريهني وغريو إن ركسن لغو مقعابو وإدستي شركة دا إن دار السلام أما شركة دا ترسوانبا بانجي دار السلام وقريها نواحي سعودة المدو دور كي سنة وقود البيئي ولا ديسي لكن ما لندويد أيا فرط لغا قاضي وددن أينو هادا مرينا وحوي وددا كمرتا دنكا إن باريبي كمرتا دنكا كونفريد بي كمرتا وحاني قبطا حقاش يو وحاولا لعضا سوقه سي إلا بس بنعي سيسو مرتا قريهاني وقريه فربادان وانتا بادان اسكوادا نشقادا اسكوادا كالارا لكن ويكالاواوينيهين واي وحاييهين كالا قلالكو ويكالا فربادانيهين نواني كالابادانيهين كالياريريهين قيموهنا ساسوكو كالدونا ماري حلقي قريهان دادكا لغي بينايي ماركا دار السلام بانك باسان حكت كوها يي بريغا ديسي قريهان ودادوينها الدب وغسي يبينايي وقريه لور ديسي سي عصريا دير باكوريك سن ماركا دير كنوين كوريك دونا حق الشنوين كسوماري دونا هورتو دونا البابك لغا قلنا وين هورستاقي دونا ماركا خيار تقييمها بدن قريهاني وحكمي دين حافظها دير كوحران ee Soomaalidu inkastoo aan lahayn deerka la isku soo wareejinayo marka waxa weeye reer badan baad degan oo waxaan ka maqliyay inaad maqleysaa ma filaya caruur meelaha daaqadaha ka sheekeynaya waa dhamaan waa lagu degay guriyahan dirba hareerahan bartan lagu beeray inkastoo yaryar yihiin sabadaha deerka ka sheekeyna waxa lagu beeray si aanay baabuurtu wadada maraya xawliga ku socda aanay deerka ugu soo dhicin in saacadda aan hadda marayna wadadani waxa weeye 5 iyo in oo rubucla waxaynu eegi doonaa balaayno si fiican ugu qaban doonaa guriyahan qaabka loo dhisay iyo dhamaan dadka ay ku fadhiyaan waxaan ka soo bilaabay xaqii shishe waxaan u socon doonaa ilaa aan dhanka wadada kale aan qaado oo ku wareegi doono guudahan xaafadda loo yaqaano mashalluhu waa xaafad aad u qurux badan oo guryo tayo leh laga dhisay guryo waaweyn oo dheer leh isla markaasina wadooyin fiican leh oon ciidi ahayn oo isku soo dhaweyn dhulka xaafaddana waa qaali weeye sidaan inta badan aan xogta ku helo marka dhulku qiimayaashiisu way kala duwan yihiin meelahana waxay ka mid yihiin meelaha la dego meelaha ugu qaalisan masalaha maadaama uu masaajidkii Sheekh Mustafa uu ku dhow yahay masaajidka Sheekh Mustafa oo aynu in yar kadib mari doono wadadani waa cusub tahay waa wadada loo sameeyay xaafadahan inay soo maraan oo afarta jihada way kaga wareegtaa dhankan waxaa kaga yaala guryo iyo xaafado kale oo caadi ah kaga yaala iyo deerar iyo meelo broad ah oo banaan oo filayo dadkii lahaa inay dhisanayaan ama ay iibinayaan xagga nadaafadda xaafadani nadaafadeedu aad bay u sareysaa markiisii caagadaha wax laga cabo sida sharaabka bacaha iyo waxyaabahaas oo meesha daadsan waa nadiif weeye kaliya waxay u baahan tahay xaafadanu inay dhirta uun aad loogu sii beero imika waa taa deerkan la raaciyay oo waa dhir yaryar oo sidaad arkaysaan laakiin u baahan in gebi ahaanba xaafadda dhir fara badan lagu beero sidaan inta badan aan ku soo celceliyo muuqaaladan ka duuba magaalada Hargeysa xaggaana waxaa u kacdaa dhanka galbeed wadada yar baa u kacdaa oo waxay ku dhacdaa xagga iyo masalaha ee galbeed bay ku dhacdaa xaggana inuu joognaa waxa weeye waa masalihii guryuhu aad bay u fara badan yihiin oo nambarkooda ma hubo inta guryo meeshan ka dhisan laakiin intii aan halkan socday waxaan ku wareegayay ilaa 15 daqiiqo ku dhawaad
ayaan wadooyin wadadan xagga shisha afarta jihaba kan barta aan ku wareegayay waxa weeye gudaha albaabba loo sameeyay saadirka ka arkaysaan askar baa ilaalisa security kafateriyaal iyo meelo buushariyaal laga iibsado waxyaabaha groceriga ayaa loo sameeyay kliniga ku yaala xagga hore aan mari doono dhakhtarro si marka xaafadan waxaa loogu talagalay inay xaafad dhameystiran oo aanu adeegyada qofku meelo kale aanu ka doonan maadaama magaaladii weyneed ay ka durugsan tahay baa loogu talagalay oo qofku iskii bartan wax kastaba uu uga helo inta badan guryahan waxaa degan qurbajoog baa degan oo dadka meelaha wadamada ka yimaada gaalada ayaa sidaa maqlay guryaha badankooda iibsaday marka dankana guryaheena caadiga ahaa ee dhagaxaaba ku yaala waa xaafad ka mid ah xaafadaha inta badan sida caadiga ah inu dhisano laakiin guryahan yari way ka mashaqo duwan yihiin waa design aynu filayno in meelo kale laga keenay oo inta badan meelaha kale aynu wax ka sheegno koobiyeyna waxaynu soconaa weli wadadii waxaynu u leexan doonaa dhanka bari baynu u leexan doonaa wajahadii hore ee guryaha ayaynu mari doonaa bal daawada waxaad noo sheegtay halkaad naga daawanayso iyo bartaad nagala socoto nagu soo qor waxaan kala socdaa bartaas aad baan ugu faraxsanahay akhyaarta qiimaha badan ee markasta channelka ee ku xidhan aad baan idinku mahadnaqayaa anaguna waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalada idiin soo badiyo oo aan markastaba maxay toolay aan muuqaalo fara badan idiin soo geliyo laagna ku dhufo muuqaalka si ay dad badani ay u arkaan waynaga u soo leexanay dhankii bari baynu usoo leexanay wajahadii hore ee guryahan baynu maraynaa qayb baa halkan laga dhisayaa deyrkan yaree gareyga iyo cadaanka isugu jira wuxuu u egeg yahay meeshan waxay u eg tahay meel adigu waa meherad bay u yara eg tahay meel xaafadeed ma ahayn hulal baa ku dhex yaalay waana labada dabaqad arkaysaan garoonka iyo kaa sareed arkaysaan marka meeshan dhis baa ka socday in wixii laga dhigi doono bal waynu ogi doonaa haddii aa la yidhaahdo muuqaalna waynu kasoo samayn doonaa haddii rabbi ogolaado run ahaantii aniga xaafadani aad iyo aad bay cajabisay waa xaafad macnaha meeqaamka iyo qaabka loo sameeyey loo maamulay ay aada u fiican tahay waxaan rajaynayaa in guryo fara badan oo noocan oo kale ah wadanka laga dhisi doono meelaha bannaan ee magaaladu koonayaasha magaalada u sii fidayso imika way nagaa maraynaa xaafadda rugsan baa la yidhaa wana boorkeedii xagga aad ka aragtaan xaggana waxaa ku yaala meherada ku yaala kliniko farmasiye baa ku yaala jiim baa ku yaala grocery baa ku yaala meel buushariya waxyaaba badan baan ku arkay raisla ku yaala dhanka kale ee bidix xaggeena xigtana waxaa ku yaalay garoon garoon kubadeed oo ciyaalka ku ciyaaraan baa ku yaalay marka bal fikirkaaga xaafadan sida ay kula tahay iyo qaabka aad u fahantay haddaad waxaan filayaa inaad muuqaalo horena aad ka daawateen waa xaafada sidaa u quruxda badan leh meheradaha faraha badan laga sameeyey halkaa waxaa kasoo muuqda supermarket la yidhahdo Motherland wanaa mar labaad ku qabtay marka xaafadan rugsan waa xaafad aada dadku u jecel yihiin oo muuqaaladeedana maalmihii la furayey aada loo xayeysiinayey oo dadku ay aada u hadalhayeen walow lacagaha lagu iibinaya ay ahaayeen lacago aada u qaaliya dadkeena waxay jecel yihiin guri shan qol lix qol meelahaasa oo ay dhalinyaradu iyo dadka qoysku ay ku kala nafisaan laakiin guryahani waxay ahaayeen qolal badan bay lahayn sidaan ku maqlay oo lay sheegay qolalkooda way koobnaayeen oo sidii caadiga ahayd qolalkeena may gaadhahayn shanta qol iyo lixda qol ee qolalka waaweyn qaabkaad gurigu u dhisan yahay baad ka arkaysaa inuu yihiin guryo yaro koobkooban masaajidkana waxa weeye masaajidkii sheekh mustafa sheekh mustafa qubadaha jimcaha ka gala maalmaha jimcaha waa masaajidkaas aad arkaysaan weyn baarkinkiisi bayn marayna halkaasaa baabuurta la dhigtaa oo ay dadka ku tukanaya ay baabuurta dhigtaan marka akhyaarta qiimaha badanay waxaad noogu soo qortay halkaad nagala socoto iyo fikirkaaga maanta xaafadda masalahayna soo booqanay
muqaal kana ku dhufo ee muqaalada kale ee channel kana waxaad ka helaysaa muqaalo badan oo magaalada Hargeysa ka duubay waxaan idin kaga tagayaa dhamaantiin sidaas iyo nabadgelyo waqtigu haydeen wacnaado assalaamu calaykum